maamulka gobolka baaya shacabka Soomaaliyeed may booqso codsada intii ay ku shaqeeyeen amniga guud ee dalka Soomaaliya maadaama dalka Soomaaliya uu sahmaray dhibaato weliba dagaal fara badan kusimiga gudoomiyaha gobolka waane ee ku xigeenka gudoomiyaha gobolka Bay Yunis Aadan Xasan oo wareysi gaar ah CITV ga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa may booqso ku warbiyay muddadii iyo xilka hayeen waliyaabo in qabsoomi iyo weliba wali iyo fada hayeen intii ay ku qabadan guutaan gobolka Bay intii uu muddadii uu nusoogni walbadan oo nin qabsoomi wal banaadan leey wal muqdamadan leey walbadan nin dhimini wal aan nin qabsoomi may baq madina wadooyinka dhismada ismaha oo wadooyinka iyo wali kale kumad aha waxyaalo badan oo waliba leerarka oo magaalooyinka sida waliba buurha kaba may lug suubiyay leerar oo waliba solar oo adeed idid ka shaqeeyo diinsoor oo kale waliba jidida liin suubi solar dhiji may lug dhisay xaruntii oo waliba hooyinka oo balanta iyo liin dhisay may kale liin suubi santara oo waliba ani oo liin ka yaray bununi way kale la suubiyay sidaadan u sunta birdaal lamad waliba anti solar dhiji jidid ka suubi marka way bay dhawaa bu ku sii tornaayti iyada waliba walbadan qabsan meel Yunis Aadan Xasan kusimaha gudoomiyaha gobolka Baay asa soo kaleed ku hadalay si Yunis la shaqeeyaan gudoomiyalka xaafado degmada Baydhabo fariirkiyo ku dhaxeeyay ciidanka amniga ee waliba maamulka gobolka Baay walbadan asqa qabsi ee maamula saxaysad iyo wal walha aragay laakiin maamula anis saxaysan adduubada shaqeeyahay anta geedan aninta ku hayaa dhinaca kale xaq qabay jidkan aninta ku bihaa dhinaca kale ku bi haan aninta ku qabday haan suubi ani la ka fikir wal qabsiido oo wada jir ah la ka fikir mooshima ani lan ko shileed walan qabane lan ko shileed linka end iyo ka wada hadalni waana qorsheysani waana wali yar kore ani uu suubini waayo muddo oo lamasan iyo ka dhawaad ee maamulkan ana min koyna madaxa wasaaradda arrimaha gudaha dacwo oo maamulka dhatiisa degmi gobol aan ishaysan mise gobolka gudaha ay ishaysan mise degmada dhati ishaysan mal erno wasaaradda gudaha arrimaha ay hormu ku fadhen uu gudaha ay shacabka na hormu arin wal uu iska haysan oo iska diidin haa way soo beema iska soo beew gure oo maamulku isku korkoysin ma erin gabadhi ku simaha gudoomiyaha gobolka Baay baaqan dari guutaan ummada Soomaaliya tan kanool dalka Benin iyo dalka gudaha jeeba antiyo gargaar hal deeran dadka barakacayaalka ee ka jara kaamanka kiyala duleedka Baydhabo saaso kale na bulshada Soomaaliyeed nayba soo codsada intiyo ku shaqeeyaan amniga guud ee dalka Soomaaliya gudaha seeti jiraan ani oo dadkii walaalo joohay hob geek way buu walaal isahaysadu ku reebay wal fiin walaan dhamada walaal ba waay way lana dadkan walaaladiin ee dhanka ku roon wal taro yani isgargaar hal nis gargaaro madil nis gargaaro ilaahay inta dadan gargaare yallan maran si wadan lanki hatta ka jareen horan si wadan lanki ka jarnaan ani oo horan si gal ani abaarta ii olkab ilaahay noo qaad marka walaal erfaday inta sadib leh loo amniga lagu dadaalo quraanka la akhriisado oo lan balanki ku roonin wal ka tar walilaad faday dawladnimadii islaamnimadii wada dhaqankii dirisnimadii iyada dambe kaalintii buufiyas marka lan kasto geekii fiiriyo ani intaas ku fikir meel kasto isruu hadalka ku simaha gudoomiyaha gobolka Baay ayaa ka beegnay xilma maamulka gobolka Baay iyo wadan dadaal reed lahan kanaga bilicda Baydhabo saasoo kale iyo ku shaqeeya hayaan amniga guud ee gobolka Baay Faisal Maxamed Isa Koonfur Galbeed TV Baydhabo